waxa la yiraahdaa halkan waxa la yiraahdaa raaxadiya haaji ubadka nimcooyinka ilaahay nimcada ku kanaba haysta waxay gashaa xarunta halka sheekh weys walaalayaal waan iska fiicana ilaahay baan naga wanaagsan nimcadaada ilaahay keenay in aad baan wanaagsanahay anaga nimadaydana waa inamad midna waa sagaal jir midna waa afar jir de nimcada ilaahay keenay baan haystaa de walaalayaal waxaad nagu caawin karaysid nigoon baa taageeri kara walaal ubadka haysta waxa ugu horreeya xawayaan oo dhamma soo adeegsanaya marka way isku kaasayaan xulkureeb waxa la yiraahdaa dhukayreer xawayaanka qaniinaya bahalaha soo adeegsanaya de waa nimco ilaahay wuxuu inanka weyn baa walaal ku dhibaato badan suuxdi fara badan buu leeyahay markuu suuxo waxaad maysaa sidii xoolihii la gowracayay kaleba naftu kaasay markuu halkaa naftu isku timaado ayeebay naftan ay ka baxday aad moodaysaa markaadna dee markuu galli suuxsanaado naftu ay ka baxdo ayuu dee sidii meydkoo kale u dhacaya markaa ma aboodi karay waxaan rabaa walaalayaal dhibaatooyinka dee nimcooyinka aankaasa ilaahay keenay ilaad walaal soo gargaarsiinta dibadaha noocaa dawooyinka caynkaas haddii laga hel karo inaan layi gargaaro de xagga ilaahay layga gargaaro yaan ilaal ilaahay weydiisa ilaahay inaan ka baraya taas oo reeya ugu horeeya camuud ahay saakaba ay nimada barbaartina soo buuqdeen raashinka aad arkaysaan iyo gaari curyaanada badabahay saaka ay noo keeneen la joogaan waan ugu mahadnaqaynaa